وفدي وهو جامين يو سيرك حيان كوزارة عافمات كدكتور مهد عابي عيسى يا مانت جاري دقمة الجلنسور يقبل كجلجدود سيو حركة رود اسمها قيب تهوية ضيد اللان كيسبتال كدقمة الجلنسور ودوان لسوق من قبل يد اسمه يسا وزيرك حيان كيا سفر كيس وح كوه لنا يي وزيرك حيان كوزارة عدالة ضي جرسور كمحمود جورج جولاد لطريها ملحوينها قل مدقدن كأبن جنرال عبد جامع عبد الله حبيب قدوميها قبل كمدق عبد الرحمن علي الديري إسحلي مسؤولين كله وكقيب قلي يي حرق شركة قيب تهاية ضي دلان كيسبتال كدقمة الجلنسور قبل كجلجدود اسمها قيب تانو يفليين جاليات الدبادة يديغان ككسو جيدا ايا قيب كا هيد اسمها اسبتال كانو وداغح ديغاي مدحوينها قلمو دوغا احمد عبد كارية وقرقور حلو وصفر كالنبض كومر ايي دقمدا قلنصور يقوبل كالقدود ودواميها دقمدا قلنصور حرسي موسى محمود ايا وغم هاد علي جاليات الدبادة الددال كا اي كل السيسو حرومها دان تقود ايا دقمدا قلنصور يقوبل كالقدود او قيب كا تهي قيب تان مانتا لحرك جرى ايا اسبتال كا دكتور محمد نور احمد اغاسمها اسبتال كا دقمدا قلنصور ايا عبد القاني داهر او كمد اها قدق اللوح الساري اسمها حرمتان ايا كادلا باهية دا كتراه ديغان كا غارهان كوا اسبتال كا ان استال كان اسميس ايخي قبقاتان جالية دا ديغان كا ادلتي ما انت كالنتي جالية دوي مغطا واتاو جدان ما انت ان هوية دي دلان كا ما انت لحرق تراه ايو قيبتي كلا ما انت الربعين ما انت لديح ديغو runtii waxa meesha ka maqan kaalintii wasaaradda caafimaadka ee galmudug istaalka muddo wuxuu xiran yahay 2 sano xiran yahay maanta istaalka wax daawamayaan waxa yaala jaaliyada qalab ay u keento ah oksijiinada loogu talagalay coronavirus in dadka lagu caawiyo in dadka naqaska u qabto markay lagu xiro naqaska ay qabteen lagu xiro kaliya yaala maanta qofkii naqas inta ku dhigo waa lagu xiree waa yaala laakiin maxaa lagu daawo la siinay wax daawamayaan istaalkan wax fana muddo 2 sano wax fana ma haysto qiyaas meel ay ku nooshahay 10,000 qof hadana istaalku si shaqeynin runtii waa arin murugo weeyaan waxaan ka codsanaynaa galmudug ahaan maanta wasiirku inala joogo iyo madaxda kale inala joogta maanta galinsoor waxay talaabo qaad talaabada waxay qaaday horumarka runtii galinsoor waxa weeye waxay wadaayantaan iska wax u qabso inay ku soo dhisato xarumihii muhiimka ahaa muddo waxa soo socday xarumaha muhiimka oo bulshadu ay la daala dhacaysay xarumaha waxbarashada meel fiican bay marayaan ilaa wasaaradii waxbarashada noo imaaday oo isku iskandiga noo dhistay isbitaalkan muddo 20 sano ku dhawaad ah bulshada ayaa soo wada soo heerar kala duwan marayay hadbana xaalad ku la kulmay maanta isma cusub oo bulshadu ay dhisatay ba halkan daafurkiisa u joognaa waxaana qorsheynaynaa inaan qaybo cusub aan ku sii darsano bulshadu haddii markay soo gaarto dhismihii wixii la mid ah wadan kartaa laakiin isbitaalku wuxuu u baahan yahay in la rangareeyo oo la socodsiiyo adeegii bulshada loo baahan yahay adeegii bulshadana shacabka ma bixi karo maxamuud guure guuleed guusiir ku xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka galmudug ayaa tilmaamay in il gooni ay dowlad goboleedka galmudug ku eegto degmada galinsoor ee gobolka galgaduud isagoona si gooni ugu mahadceliyay jaaliyadii gacanta ka geysatay dhismaha qaybta isbitaalkan iyo qaybaha kale ee hadda dhisan marka waxa weeye wasaaradda hadda ee joodariyal ee isbitaalkan way soo gaarsiisay kana way runtii raboorkan waa la hayaa maanta adduunyada waxa ka jirta Soomaaliya waxa ka jirta ma istaagi kartaa aan ku gacan qabtay dadku ayaga wax qabsada maanta isbitaalkan iyo midkan kale ee kharash dawladeed lagu ma dhisin dadka deegaanka way ugu xoog badan yihiin jaaliyadaha dabad ayaa ilaahay sabab uga dhiganay dhistaan hadday dhisteen oo gurigii dhisteen marka waxa weeye baahidii dhismihiisa loo qabay mid ka weyn baa taagan qalabkii baa loo baahan yahay dawadii baa loo baahan yahay mushaarkii shaqaalaha loo baahan yahay nadaafadii baa loo baahan yahay dhismihiisa la horumariyo qaybo badan baa ka dhiman isbitaalkan dhul weyn buu haystaa nooc kasta oo bini'aadamku u baahan yahay dhismaha waa laga samayn karaa waxaan anigu marka aan baaq u jeedin lahaa cid kastoo arrintan wax ka qusayso inay kaalinteeda ka qaadato dadka deegaankana waxaan ugu baaq lahaa iyo jaaliyadaha aan aad iyo aad ugu mahadcelinayna dabadda oo arrintan ku tallaabsadado mashaariic badan oo hadda qaarna la furay qaarna aan la furin ayagu sabab ahaa dhismaheeda oo dhisay
إن أيضاً كسر حنا أي هوسو هذا يكوت هاي. دكتور مهد عابد عيسى وزير كحيان كوزارة عافمات قل مدق وحرق كشر قيب تان هاي ذا يدلان كأل جود دري إسبتال كدقمة قلنسور أيها الشيء إن قل مدق أي قيب تذا كقاضم دانتو. اسمها قيبها كلا أدمان وحنا هاي أداه سمفل كوجب باقي إن أيضاً وجود قصيها بدن وجهه الجلان إسبتال كدقمة قلنسور. oo hadda aan shaqeynin kadib markii hay'adii maamulay jirtay uu fanku ka dhamaaday dibadda farxad weyn inoo tahay inaan maanta joogno xargijarka ee isbitaalka galinsoor qaybtiisa hooyada iyo dhalaanka waxaan mahadcelinaynaa jaaliyadii dhistay iyo gudigii gacanta ku hayay intii dhismaha uu socday waxaan ka mahadcelinaynaa qaabka qorxoon ee uu dhiseen isbitaalka iyo waqtiga iyo qarashka la galiyay wuxuu si shaki ku jirin إن هذه الرّوا هرمر قبل بولشود إيلاد هاي قبل الدولد يمامل كلا جرّوا هان كم هاد علينا أبواب الكبولشدة ذلك جوكت يكو مكان يكو عدن هرمرين تا سكتر كعافيمات ك يسكتر هذا كلا الحريرة يهرمها بولشدة إسبتال كان إسبتال جالنسور مدرب دهن وشقين هاي لواذ السنة قدم بيس موسى شقينين فانكي أوكوغا labada kun iyo siddeed iyo tobankii waqtiga aan kala ugu dambeeyay ayaan is leeyahay in fanka uu ka go'o 2020 maanta joognaa waa laba sano kadib waxaan is leenahay runtii gaab badan oo caafimaad ayaa la soo maray laakiin waxa ku rajaynaa insha Allah taala in gaabkaas laga baxo oo xarunta caafimaadka dib ay u shaqeyso inay is galinsoor ay ka baxdo no man is leen inay ka baxdo dhul aan la aqoon qofka maamula dul aan la aqoon meesha mashruuca ay ku leedahay dul aan la aqoon xogteeda caafimaadka dhinaca ay aadayso waxaan rabnaa in siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba arintaas intii laga fariisto la yiraahdo galinsoor magmudug miya wax ku leenahay mise galgudu wax ku leenahay ugu dambeyntii wasiirka iyo wafdiga la socday ayaa kormeer ku sameeyay qaybaha kala duwan ee isbitaalku uu ka kooban yahay isagoona dhagax dhigay dhismaha qaybaha gargaarka degdega ah shaybaarka bukaan socodka iyo xafiisyada maamulka isbitaalka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud Saadiq Saciid Nuur Galmudug TV Gaalkacyo